dagaalyahanada tigreega ee ka dagaalamay qoyga Itoobiya ayaa gacantooda waxa ka baxay magaalooyin ku dhow xuduudda gobolka uu la wadaago dalka ay jaarka yihiin ee Eritrea sida uu sheegay taliyaha ciidamada militariga dalka Itoobiya General Tadeze Werede oo la hadlay warbaahinta gobolka ayaana sheegay in ciidamada wadajirka Itoobiya iyo Eritrea ay qabsadeen magaalada Shiraro labada dowladood ayaa weli ka hadlin isgaarsiinta oo maqan awgeed iyadoona aan la xaqiijin karin sheegashada dowladda federaalka oo markaas iyagu ka jareena dhanka isgaarsiinta deegaanada dagaalka uu ka soconayo Shiraro ayaa waxay ku taalaa meel 50 kilometer u jirta xuduudda ay la leedahay dalka Eritrea General Tadeze ayaana sidoo kale sheegay in ciidamada dowladdu ay la wareegeen gacan ku haynta magaalada Adi Arke oo ku taalla xuduudda ay la wadaagaan Tigreega iyo koonfurta deriska ay la yihiin ismaamulka amxaarada oo muddo sanad ka badan ay gacanta ku hayeen xoogaga mucaaradka ku ah dowladda federaalka Itoobiya ee TPLF ciidamada dowladda ayaana qorsheynaya in ay markaasi maamulaan Ahudum, Adigad, Shiraro iyo waliba deegaanada kale markaasi ay ka faramarujiyeen xoogaga ka soo dagaaltagaya magaalada Meqel ee caasimada ismaamulka Tigreega sida uu sheegay General Tadeze waxaana intaa ku daray in hadafkooda ugu dambeyn uu yahay in hubka laga dhigo jabhadda iyagu markaasi dagaalka ba'an kula jira dowladda federaalka Itoobiya oo labadii sano ugu dambeysay ay ku dhinteen dadaad u tiro badan labada dhinac ayaana iyagu waxa ay midba midka kale ku eedeeyeen inay qalad ka galeen dadka shacabka ee markaasi ay ku hoos dagaalamayaan taa oo la sheegay in xasuuq wareed ay ka geysteen deegaanada gobolka Tigreega dowladda ayaa inta badan waxa ay markaasi ka aamustay faahfaahinta dagaalka soconaya oo todobaadyadii ugu dambeeyay cirka isku sii shareeray iyadoo ay soconayaan dadaallo ay wadaan beesha caalamka oo qoraallo isdaba joog ah u soo diray labada dhinac sidii looga baasan lahaa dagaal sii daba dheeraada ayna dad badan ku dhintaan horaantii todobaadkan taliyaha guud ee ciidamada difaaca federaalka Itoobiya Field Marshal Berhanu Juula ayaa sheegay in ciidamadoodu ay ku guuldareysteen inay ka hortagaan weeraro ay bilaabeen sida uu sheegay ciidamada Tigreega isagoo aanan wax faahfaahin ka bixin saddex toddobaad ayaa laga joogaa markii ay dib u soo cusboonaadeen dagaalada ay burburiyeen xabajoojintii shanta bilood ee socotay taa oo beesha caalamka iyo weliba dowladda federaalka iyo xoogaga TPLF ay markaasi go'aan ku gaareen in wadaxaajood laga galo laakiin ugu dambeyn subax quran uu ka qarxay dagaal deegaanka Kobo halka oo ahayd gunta ay midba midka kale ku eedeynaysay in dhaqdhaqaaqii ay ka waday ugu dambeynna xabadii ka bilaabatay ilaa maantadan ay joogto inkastoo ay sii kordhayaan baaqyada beesha caalamka ee lagu doonayo baajinta dagaalka ka dhanka ah dadka iyagu markaasi lagu hoos dagaalamayo haddana waxaa la soo sheegayaa in dagaalka uu sii socdo wixii warar ay kusoo kordhaa tabinteenna dambe ayaad ku maqli doontaan balse markan aan ku sii sidno duqeymaha la sheegay in maalinkii labaad ay ka soconayaan caasimada gobolka Tigre ee Meqele halka oo maalinimadii shalay ahayd markaasi lagula eegtay goob waxbarasho jaamacada halka oo ay ku dhinteen dad aad u tiro badan isla markaana ay ku burbureen agabkii meesha yaalay duqeymaha dhanka cirka ayaa maalinkii labaad ka soconaya caasimada gobolka Tigre ee dalka Itoobiya halka oo la sheegay in lagu dilay 10 qof iyadoona ay saraakiishu sheegeen in markaasi ay la tacaalayaan waa saraakiisha caafimaadka ee deegaanka oo la geeyay dadka iyo xiyeelada ka soo gaartay waxaana markaasi lagu eedeynayaa in duqeymahaasi ay geysanayaan ciidamada federaalka Itoobiya oo kaashanaya kuwa deriska la ah ee Eritrea oo iyagu la sheegay inay ku biireen dagaalka ka dhanka ah jabhadda TPLF dowladda Itoobiya ayaa tan iyo tobayaaqadii sanadkii 2020 dagaal kula jirtay kooxda Tigray People Liberation Front ee loo soo gaabiyay TPLF iyagoona si degdeg ah uga jawaabin codsiyo ku saabsan duqeymaha dagaalka iyo waliba joogitaanka la sheegay in ciidamada Eritrea ay ku jiraan dhulka gobolka Tigriya duqeymaha diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droneska ayaana la sheegay in magaalada Meqele ay daba socotay heshiis xabajoojina oo ay kooxda TPLF soo bandhigtay dhammaadkii todobaadka haatan soconaya dhaawacyada Meqele ayaa waxaa ka mid ahaa sida la sheegay dadka ku dhintay aabo ka markaa duqeyntii labaad sidoo kale uu ku dhintay wiil uu dhalay sida uu sheegay dhakhtar ka hadlay waaxda caafimaadka una hadlay arrimaha gargaarka iyo weliba
dadka iyagu ay tira diiwaan gariyeen in ay markaasi waxyeelo ka soo gaartay dagaalkaasi waa sida uu sheegay fasika adisemelese oo ah dhaqtar ka tirsan isbitaalka either liberal hospital ee ku yaala caasimadda ismaamulka tigre ee meqele ilaa iyo 13 qof ayaa la sheegay inay ku dhaawacmeen halka 5 ka mid ah dhibanayaasha oo loo sii waday isbitaalka ay dhexda ku dhinteen meedkoodana la geeyay sida uu sheegay maamulaha isbitaalka either Kebron Gebreselassie 5 ka mid ah ayaana sidoo kale isla goobta ku qurbaxday waxana goobta dadka ay ku dhinteen ugu badan duqeymaha ka dhaceenna lagu magacaabaa The Kim Asmal sida uu sheegay isagoo soo xigaraya isuduwaha gurmadka ismaamulka Tigray caasimadiisa ee Meqele Gebron ayaa waxa uu sheegay in isbitaalka uu la tacaalayo badbaadinta dadka dhaawaca fudfudud sababtoo ah saadka oo gabaabsi ayuu sheegay in dadka qaar ay u dhimanayaan dagaaladan ayaa waxa ku dhintay kumanaan qof halka ay ku barakaceen malaayiin oo iyagu u kala gooshay xuduudaha dalka Itoobiya uu la wadaago oo qaarkood la sheegay in Soomaaliya ay gudaha u galeen waa hagaag saaxiibayaal qodobkii ugu dambeeyay ee barnaamijkeena ayaan markan isla soo gaarnay booliiska dalka Mozambique ayaa xiray 29 dhalinyaro kuwa oo la sheegay inay u safriyeen siday ugu biiraan mintidiinta ka hawlgala gobolka qaniga gaaska kuwa ee Cabo Delgado inta badan dhalinyaradan oo kasoo jeeda degmooyinka Membo iyo Nacala Porto ee markaasi dariska la gobolka Nampula ayaa la sheegay inay u guureen Cabo Delgado si ay uga qayb qaataan qaataan howlgal kalluumaysi sida uu sheegay mas-uuliyiinta iyagu hadlay afiyeenka booliska Nampula Sakarasia Nakute ayaana dhaleeceeyay dhalinyarada kuwa uu sheegay in lagu qiyaanayo ballanqaadyo shaqo oo markaasi ugu dambeyn ay dhabteedu tahay ka qayb noqoshada kooxaha argagixisada ee dagaalka kula jira dowladda Mozambique waxa uu sheegay in lagu wareejin doono xafiiska xeer ilaalinta si tallaabo dheeraada looga qaado dhalinyaradan dowladda Mozambique ayaa tan iyo sanadkii 2017 waxa ay la dagaalamaysaa kooxaha islaamiyiinta ee ka hawlgala dagaalka kula jira waqooyiga dalkaasi kasoo duula gudahan saaxiibayaal waxa inta ay inooga eeg barnaamijkii aad kala socoteen janaalkeena oo aan idin ka haynay wararkii ugu dambeeyay duqeymaha iyo xaaladda ka aloosan dalka Itoobiya ilaa iyo haatan maara loo laayahay weliba Mozambique oo dhankeeda meel iska saare la kooxaha argagixisada ee iyagu dagaalkay kula jiraan muddada ka badan 3 sano gudahan tan iyo kulanti dambe intaan dib ugu kulmeyno barnaamijkii warar iyo warbixinno kuwan ka duwan waxaan idinku dhaafinaa sida iyo nabadgelyo.